waa mahadsantahay saxaafadda horta way mahadsanyihin wasiirka ganacsiguna aad iyo aad buu mahadsan yahay qaabilaadda halkan lagu qaabilay shalayta waa tii la sii daayay barnaamijka aan hawsha qaran aan soo qabanay hawshaasi warkii shalayto wax ka gedisan ma hayno maanta waxa weeyaan barnaamij dowladdu leedahay oo dalku leeyahay baan heshiis kula soo galay dalka aan jaarka ahay etoobiya inay dadka dabalbaraa isticmaalaan hawshaasi oo tafatiran haddii la yidhaahdo dee waxaanu gudbinaynaa horta maamulkaanu gudbinaynaa sare ee waddanka waana la dhaqangelinayaa si heshiiska qorayo haddii la yidhaahdo si toosa loo dhaqangelinayaa waana faa'iidada labada shacab iyo labada dowladoodba waa talaabo xagga wanaagsan loo qaaday dadkii halkan hawsha aan wada qabanaya iyo la socday madaxda ahaa ama khubarada ahaa ee halkan fadhiyana aada iyo aada iyo aada iyo ubax oo inanta keliya nala socotay aada iyo aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa hawshii adkayd ee faraha badnayd sida kartida leh ay uga soo gudbeen waanaan idin salaamayaa shacabweynaha iyo ganacsatada iyo madaxweynaha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka wasiirada dhammaan mas-uuliyiinta qarankana waan salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu